treendka ugu badan hadda ee la filayo sanawaadkan inuu kor u socdaa waa saddex qadiyadood bay yidhahdaan waa efisem qadiyadda diinlaawanimada iyo elahma jiradu kor bay uga socotaa galbeedka qadiyadda shuduudka iyo ragga ragga -raga ku kaaftoomiiyo waxaa la mid ah iyo faafinteeda iyo dhigisteeda iyo qaanuunu samaynteedu kor bay u socotaa qadiyadda mukhadaraadka iyo taqniinkeedu إن القانون قانون أيوه استبس كذي ما برابي يرى كربة وسعطة حفلة يا وقت أنسيف وغير إنه مخدرات كلنا نقول نسي دونا نسيت خمر جي سجار كي يقوى دشون لقى قوري دونا وخطر أنا في هذا كيلال يا والغد إنت يا وحين تدش لقى قوره إن لورن حرية دتك حقوق دودا كم تهاي ويدتك يبسن دونا سدح ده سبع عقبة وقص عدان قلبك سدح ده ودود إلهي كتاب كيسك وشرته لكن إننا مركا وحا كل ما يدك كان جهل بالدين وقف كان يروح الدين وحاستا وحوغا ومغمغلي شريه ريره دو مغلي برغي وده كتشوغي بحي كم مغمغلي وح صحي وح غلطنبا لكن ميل التقنينيي ولا نظاميي يي كفر يسيد الله دي غيو لا التقنينيي يي حمها يسيد الله شرحيو وحول بحرية دي حقوق لقرد جاي وقاب حرية بناء آدم, يحقوق بنا آدم هي حقوق بناء آدم أهل الله صبر وشبهات كاس تربطنا يا يسي ليس جعلين لها وهذاكت هي وين هذا دوت هذا الممحو حبر ممحو الممحو شغت مسار كباين قيم الله يضيف وهار كاينو دنتاينه كرونتينو نولادو وايو حرمي kadedkeedabaad kareysan lahayd day ka baxdo noloshan werwerkeeda iyo fekerkeeda iyo kadeedkeeda wa laga yaabaa inaad la yaabtaan lakin waa la yaa kuwa yerare gurigiina jooga haddaad weydiisay inuu kuleeyahay intaasoo gorban isku dayey o isii ku emdiban ku feke kuwa waaweyne brofesorada ay kuwan ba saau fke haddaba hadday waaga hore ahayd waxyaabo qof intuu shakigu ku dhaco uu meel cidlaa iska fadhiisto ama isaguo isku mashqula ama istila ama saa imanka waxay onoqotay meel ducaad prichares dad baaba faafinayo ku dhawaaqayo oo xuquuq ka dhigayo oo la baniaadamku xaq buu leeyahy inu diima ka tago biniaadamku xaq bu leeyahy inuu shudu sameeyo biniaadamku xaq buu leeyay xoriyaad iyo xuquuqiya kan iyo loyers iyo qawaniin iyo dowlado iyo mujtamacaad dan oo xumaha gaid garaynaya oo ilaalinaya oo dhigaya dhibteenuse waxay u badan tahay kitaabkeinu khaafilkannay oo wixii waxdaweynayey ayaynu moogannahay waxa laga yaabaa dadka intiisa badani inaanay akhrii karinba inta akhriyi kartaana inteeda badani inaanay fahmi karin inta wax ka fahmi kartaana in badanoo ka midi waxay u baahnaayeen inaanay kala soo bixi karin ka istimbaadi karin y inaad darajadaa gaadha waa masale dambe lakin waxay leynahay xaqiiqa ahaan wixii loo baahnaa isagay ku jiraan رسوشانا هدو كي لهد ليان ملحد يان إلهي جريتان كيسا يهدو يكو إلهي بدر روميسن يهدو يكو آخرة إن يهدو يكو رسوشا إن كيرايا قرآن كان بالليد نبي هذا عليه الصلاة والسلام لما أوران إن مالك للدليل وغا بعض الدون وهي الدليل لك هلا وحيي لسوسي تامعن هدو حويان ضد كان دمانتو بكل فئاتهم سقدر دي داي دين هدي الهي يبدا عابدين دي آخرات دفرسيهين هدي رسوشة دفرسيهين هدي ملايكة دفرسيهن انت با إله يوحو كل هذا يا قرآن كا كان تابع حويا انت اسو مسألة الله تلمام حجة دي آد أباها نيدا داد, داد لها وحيكو جرتا قرآن كا كان وهي كجرتا لكن داتك مركا الدين تو دان الجهل كقرعه السلام مركا كان اي معرضين اي اوبان بحان ماشي بلدو طالنا سيدو بدبادي يا سواش وكاس يعني وحلقه يابا سيف الشل عندي كشرتي waddankiisi iska joogtay dad isku wadadiina oo caqiida qua wada rumaysan oo caynkani aqoon badanba ayaanulahaynee bulshada iska dhex socday inuu badbaadayo laakiin markaa adigaiyo ubadkaaguba u soo banbaxdeen meel kale wadadiina balee diimaha dagaal ugula jiro laakiin waxaan rabnaa inaynu sheegna waxa weeyaan war meesha tan shubahaadkaasi waa tiro badan yihin iyagoo waliba sistemaatig ah oo iskuolinka ka bilaabma ila ya jaamacadda qofkaas biiada waxaasiyo uu ku dhex jirayo ilmahaas idinku demasaajik iyomaaxidii lagu murmayeyyo intanba idinkutagtaan gaal kina ugu badane laba ula shaeeyabua lkin dadkan yaryare wa isku len eay waku ganeomeshaay la joogaan dhibtaasa haysata hubahaadkaasna waxaanu leenahay waxay dhibeen dadkii aan loo dhigin caqiidadii diimeed oo marka hore iynu moodeynay dadku sidaa ay inoogu midab eegiyiinun inay ugu caqiido ekaan doonaan oo marka hore inaan xil badan iska saarine xilka ugu badana nu iska saarra inuu noqdo quranka sida loo akhriyo inayn wax ka baro jisca mu akhrii karaa tabaarak mu akhrii karaa sida loo akhriyo inayn wax ka baro sida loo akhriya waxa ka sii muhiimsan sida loo fahmo marka waxaan on ku soo koobayaa derskeenna kan dhibtaas waa jirtaa ubadkiina way haysataa waa mid ku fidmooba iyo mid qarka u saaran inta badbaadisa beersantkeedu waa beersanti yar taarikhda bini aadamkee soo jireenkana waxay tilmaamaysaa

jilka saddexaad dadkuu ka mid iya haduu kaa dashay isagoo yaro khafiifa oo afkiina midar ka garanaya waxoogaa cilmidhegdhegood yarna dinta ka maqmaqlay kaasiku si dhala aanoqomeeshaa si jooga kaaska sadaad dala agunoqonaya ractinawaa lahayaa eg muslimiintii dagaalkii koowaad ee dunida tagtay latin america latinamerica waaa ka tegey muslimin aad u tiro badan oo weliba sham ka tegay dhulkan la yidaahdo loga qaa ag markte wo basabor manintha atuki yibaa oo hatalak aaa egoagaaaaawaa iyo madaxnimadayo wa mada wa kuwii wadanadan latin amerika ragi xukumayey arlos mnm iyo hb an ragii xukumayey marka xagga lacagta laga egana waa tujaarta ugu waaweyn laakin xagga dinta marka laga eego ata masaajidu fmasaajidadanku yaal qaar kamida masaajidii waaga hore muslimiinta hore tagtay ay dhisteen aarba hadda ari maajidtdobdabj hada i igabadagu aaaa calaamadhi mslimadkurs wabaaku qoran ba markaad dalkaa kaga soo socoto waxa suan aaaada sa tiaiy tiaaaa da kuwa sii dhalen unba iibsade masaajidkiina ilumaajidmawoadoodii hore kageehad waaa uga dan leeyahay haddii la waayo waxaan cid iska xil saarta oo waxbadasha oo wax dhigta oo dadkana ilaalisa haddii la waayo saddexdaa gruubeaan iminka idin sheegayay un bey ka mid noqon doonaan saddexdaa gruube trendka ahe aan leenahay waa trendiska socda ayun bay ka mid noqon doonaan in ilaahy dafirta in qoomamka aan la garanayn ku biirta in daraggaa iyo waxaa ka shaqaysa noocaas unbay wakaan doonaan wax quray ku badbaadi karaan dadkaynu u nimina aynu ku badbaadin karnaa wa inaynu diintan sheegno inana isu sheegno kuwan aynu u nimina aynu u sheegno oo ilahay kitaabkiisa dadka ugu yeedhno wax kasto xanuunoo jirana ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi qul huwa liladiina aaamanuu hudan wa shifaa wa nunazzilu min alqur'aani ma huwa shifaau wa raxma lilmuminiin qur'aankaas wuxuu yahay dadka muuminiinta hudan wa shifaa shifaaun lima fi suduur laabta waxaa xanuun galo oo dhan mida weeye weeyaan quran baanu soo dajinay baa ilaahay layay caafimaada caafimaad wax laga caafimaadana cuquusha iyo qulubta ugu fiican haddaad labadaa ka waalato waxba nolosha kale ma tarto dhadhan ma leh dhadhan ma leh nolosha kale balaayinaysato dhadhan maleh nolosh waxay dhandhan leedahay markaad labadaa ka nooshahay khitaaman liders dhibtaasaa jirta dawadiina ilaahay kitaabkiisa ku jirta labadaa wax baynu u baahanno aad asiin inaynu samayno marka hore badbaadino intaanay waxaas ku dhicin هي مركه لباد علاج في عنين وصباينه. صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم دوسي عصر قاعد برمجه قران اونلاين وحكوا بشارين يا كبر ان كرتو قرانك كريمك علوم الشريعه اللغه العربيه اي تربيه <applause> اولادك هذيك جوجل غرقا يكوب تاع الشغل هبل اونلاين وحفه فاينه كل حيت نمبر